مشرح استانتي ستهي أوركا سعيد شامع عدي ووشرح انقلها وكيلة قبل كالسناقة حسبيقة وضاني يوم مشرح موسي حسين طوهي ووشرح انقلها ديقان كالدقمدة عيرقابو لنبرك عودين تيسوني اي صدح بقول يطبان اي ساكا وعدر كردق اي فقارها بيرت حرية دو بركولان وها تاقير اياشا مشرحين تحسبيقة وضاني ومالين تي كوبادي اولولا يسوكو صوبحي تاقير اياشا لبدا مشرح قلها وكيلة ديقان كايا كهور انتي آني قارين فقارها بيرت حرية دي اللي يسوكو أركي وحي يسوكو ma deer xarunta guud halkaasii oo socod lug iyo gaadiid ay kaga amba bixeen waxaanay taageerayaashu ruuxiyeen sawirada calanka iyo astaanta musharaxiinta oo lagu xardhay boorar waaweyn iyagoo ku sii maray sharciyada magaaladaasi aakhirkiina gaaray beerta barkulanka oo ahayd ololahooda Siciid Jaamac Cadde iyo Muuse Xuseen Toohe oo laba xildhibaan oo isku sidkan isla markaasina u kala tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ayaa fagaarahaasi uga mahadceliyay taageerayaasha isla markaasina ka codsaday inay codka siiyaan maalinta doorashada waxana sidoo kale aqoonyaan Siciid uu si gaar ah uga mahadceliyay taageerayaasha ka dabaaldegaya deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag dhammaan taageerayaasha wadani ee kala duwan musharaxiinta waxaan leeyahay waa naga farxiseen وانا دغا تشسن قلبك يا جيبا لوخدين وانا غفر حسين الى هي ايدي كفرحيو وحجرا رفيال ددك لغا سو دبريداي او دوليا اني ادور شدينا يا فرتينا ويغان كو اسكا الهاليا وحن كلو ايدي شيغيا اسم الله هين هلكن سناد عبا عباد لغو تشاليا داد كودة يا دورشاودة يا فرتودة لكن ما توي موغتاية عريكا اللا اسكتشرو واحدشرا داد قري عستقي ووطن حلادي دي سومرايا او رفيالا او اللي ما نقدر تبايا اي وطني لقد وكيني كوانا وحنو لينهي وردي سورة قلي ميسو فرتين لكا قهيليا فرتي لك هيليا انا قوي قرايسان انا قوي حنو شرحنا هاي لما عندك موينك قبل كالسناك اين على مدى ايدو وحوية اوركا اوركا انا قوي مشرح وشرح انقول عدقان كدق مدى عرقابو لنبر كي قوي حوية صدح بغالية طبعا ان شاء الله صدح بغالية طبعا ان شاء الله وحرشين يا انا اذا الا بصدح بغالية طبعا waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka ka dabaaldegaya maanta oo ay ahayd maalinteenii banaanbaxa sida taageerayaasha guud ee degmada Ceergaabo taageerayaasha ka dabaaldegaya degmada Mayd iyo taageerayaasha ka dabaaldegaya degmada Oog siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka mid ah baalaha musharaxiintaasi ku duulan ayaa geestooda bulshada ugu baaqay inay codka siiyaan astaanta awrka iyo lambarka 311 inagoo daadihinayna labadeena musharax Siciid Jaamac iyo Muuse Xuseen Toohe ayaynu daadihinaynay waxaanu isugu nimid beerta maanta waxay muujiseen cududii iyo magacii iyo awoodda kuleedii degmada ayaa muujiseen maalinta codka ha la seegina Siciid waa 311 Siciidna waa awrka ha la seegina 23 May sida ay maanta iskugu soo baxeen si boqolaabkeeda ay codkooda u muujiyaan waxaanu idiin keenay nin xaafad xaafad idiin yaqaana guri guri u qaraacaya sidoo kale golaha deegaanka oo lambarkiisu yahay 311 waxaanu keenay nin injineera Cabdiraxmaan Ilsar Saab TV Ceergaabo qoon maal islaam e-fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber